شيخ محمد بن رشيد المختوم وبليونير تلباتن سنجيرة أو حكومة دبي وانا مدحوين كو حيغانكا ودن كاشتاقة إماراتك عربتا وقبل كبريغا دحي وحو كسو عام بحي كدي مركي وهرمود النقضي isbeddel kii dhanka dhaqaalaha ee Imaaraadka Carabta oo na goobjoog u ahaa kobaca ganacsiga iyo dalxiiska meelo kalena dabcan waxa magaciisi looga yaqaan tartamada fardaha maadaama uu leeyahay kooxda tartamada noocaas oo kale ku xeel dheer ee lagu magacaabo Godolphin hadda wuxuu markale hadalhaynta warbaahinta caalamka uu qabsaday kadib markii ay maxkamadda sare ee fadhigeedu yahay magaalada London ee dalka Britain ay ku heshay dambi ah inuu afduubtay laba gabdhood oo isagu dhalay wana si qasab ah ugu celiyay magaalada Dubai sidoo kalena uu handadaado badan u jeediyay xaaskiisi hore ee Princess Haya binti Hussein Sheikh Mohammed waxa uu sanadkii 1994 ku dhashay guriga qoyskiisa oo ku yaala xaafada Shindaga ee ku dhow biyamareenka Dubai waxa uu ahaa canugii saddexaad ee afar wiil oo uu dhalay Sheikh Rashid Al-Maktoum abis wuxuu Dubai xukumayay muddo 23 sano ah oo kasoo bilaabatay sanadii 1918 kadib markii uu dhameeyay dugsiga sare sanadii 1956 Sheikh Mohammed wuxuu tagay UK si uu luqadda Ingiriiska ugu barto iskuul ku yaala magaalada Cambridge wuxuu markii dambe qaatay 6 bilood oo toobar ciidan ah sanadkii 1968 markii uu ku soo laabtay Dubai Sheikh Mohammed wuxuu aabihii ku heliyay shir uu la yeeshay amirkii xukumayay Abu Dhabi Sheikh Zayed Al Nahyan halkaasoo ay gaareen heshiis federaal ah oo maamulkooda la isugu xiriirinayo kadib markii uu isu tagay Imaaraadka Carabta xurriyadiisii ka qaatay UK sanadkii 1917 Sheikh Mohammed waxaa loo magacaabay wasiirkii gaashaandhiga xilkaas oo ilaa hadda uu sii hayo Sheikh Mohammed waxa uu sidoo kale kaalin weyn ka qaatay qorshihii aabihii uu ku hormariyay wax soo saarka saliidda iyo xoojinta dhaqaalaha kaasoo Dubai ka dhigay meel xudun u ah ganacsiga dunida ayna ku soo hirtaan dalxiisayaasha caalamka ka kala imaanaya maanta in ka badan 9900 ka mid ah dhaqaalaha u soo xarooda Imaaraadka Carabta waa mid ka madax bannaan ganacsiga saliidda dalxiiska oo kaliya ayaana ah 2900 dadka ku nool Dubai ayaa sidoo kale iyagu kordhay sanadii 1960 dadweynaha Dubai waxay ahaayeen qiyaastii 4000 oo ruux halka ay hadda ka yihiin ilaa 3.3 milyan oo ruux kuwaasoo ku dhawaad 3.1 milyan oo ka mid ah aysan u dhalanin Imaaraadka Carabta badankood dadkana waxay degan yihiin boqolaal dabaq oo dhaadheer ee ku yaala magaalada Dubai sanadkii 1990-kii Sheikh Rashid ayaa geeriyooday kadib markii uu muddo dheer xanuunsanaa waxana xilka la wareegay Maxamed walaalkiis ka weyn oo lagu magacaabi jiray Maktoum shan sano kadib Sheikh Maktoum wuxuu walaalkiis Maxamed u magacaabay dhaxal sugaha xukunka boqortooyada ee Dubai waxana uu sidoo kale u dhiibay maamulka maalinlaha ah ee Imaaraadka Sheikh Mohammed wuxuu maamulaha Dubai iyo madaxweynaha ku xigeenka Imaaraadka uu noqday sanadkii 2006 kadib markii uu geeriyooday walaalkiis oo 26 sano jir ahaa xilli uu booqasho ku joogay waddanka Australia intii uu xukunka hayay horumarkii Dubai ayaa sii xoogaysay sanadkii 2008 Imaaraadka waxa uu shaaca ka qaaday dhismaha dabaqa ugu dheer caalamka oo lagu magacaabo Burj Khalifa kaasoo ah suuq lagu dukaameysto oo ku yaala magaalada Dubai mashaariicda noocaas ah waxaa lagu hirgeliyay lacago deyma ah oo gaaraya ilaa balaayin dollar xasaradii dhanka dhaqaalaha ee caalamka ka dhacay sanadkii 2009 ayaa burburiyay kobaca dhaqaalaha Dubai iyo dhismaha guryaha waxaana albaabada la isugu wada dhuftay dhamaanba hay'adaha dawladda maadaama iska bixin waayeen deymihii lagu lahaa hase yeeshee waxaa xaaladda soo farageliyay boqortooyada Abu Dhabi waxaana Dubai deymisay dhamaanba lacagaha ay u baahnaayeen dhismaha Dubai waxaa sidoo kale ku tiirsanaa shaqaalaha qaxootiga ah ee lacagta yar ku shaqeeya kuwa oo cabasho badan iyagu muujin jiray Sheikh Mohammed waxa uu sidoo kale aad ugu soo caanbaxay ka qayb qaadashada tartanka fardaha waxaana lagu amaanaa inuu ka dhigay ilo dhaqaale oo caalami ah markii uu yaraa ayuu fardo ku wada jiray xeebta magaalada Dubai waxaana fagaarayaasha la keenay sanadkii 1976 xilligaas oo ku sugnaa UK 10 sano kadib wuxuu ku istareexayay guushiisii ugu horeysay ee uu soo hooyay kooxda uu abuuray ee dhanka fardaha Sheekha waxa uu dhisay kooxda ugu weyn dunida ee ka qayb gasha tartamada fardaha taasoo lagu magacaabo Godolphin waxa uu si joogta u tagaa tartamada waaweyn ee fardaha sida Royal Ascot halkaasoo mar la isla sawiray isaga iyo boqoradda dalka Ingiriis ee Queen Elizabeth Sheikh Mohammed waxa uu jacaylkiisii fardaha la wadaagay xaaskiisii lixaad Princess Haya bint Al Hussein oo ah gabadha uu dhalay boqorkii geeriyooday ee dalka Urdun isla markaana ah Boqor Cabdalla walaashiisii lamaanaha waxay magaalada Amaan ee waddanka Urdun isku guursadeen sanadkii 2004 waxaana isu dhaleen laba caruur ah oo la kala yiraahdo Al Jaliila
iyo sidoo kale Zayd balse xiriirkoodii qoys ahaaneed oo markii hore aad u wacnaa wuxuu mugdi soo galay sanadii 2018kii markaasoo ay Sheikh Latifa oo ah gabar ay xaas kale u dhashay Sheikh Maxamed isku dayday inay ka baxsato Imaaraadka iyadoo garab ka helaysay Jaajuus Faransiis ah iyo macalin dhinac jimicsiga oo u dhashay dalka Finland doon ay sarnaayeen ayaa lagu qabtay meel u dhow xeebta Hindiya dib ayaana lagu celiyay Dubai muqaal ay iska duubtay intaan gacanta lagu dhigin ayay ku sheegtay inay xabsi ku jirtay muddo 3 sanadood ka badan loona geystay tacadiyo dhinaca jirka ah kadib markii ay ku guuldareysatay isku day baxsasho ah oo ay sameysay sanadkii 2002 sida ay tiray dadka u dooda Sheikh Latifa ayaa sheegay in lagu hayay xabsi guri laakiin dawladda Dubai ayaa ku adkaysatay in Sheikh Latifa ay halis ugu jirtay in la waxyeeleeyo laakiin markii dambe amnigeeda dib loo sugay Princess Haya waxay iska aqbashay bayaankii xilligaasi ka soo baxay dawladda laakiin bishii Abriil sanadii 2019kii kadib markii ay Dubai ka baxsatay iyadoo Jarmalka kadibna UK u sii gudubtay caruurteedana ay la socdeen waxaa soo baxay warar sheegaya inay heshay xuquuq cusub oo ku aadan Sheikh Latifa Sheikh Maxamed kama uusan hadlin burburka ku yimid guurkiisi balse waxa uu qoray gabay caro ka muuqatay oo uu ka waday haweenay uusan magacaabin taasoo uu ku tilmaamay mid qiyaano sameysay waxa uu gabadhiisi ku shaaciyay bartiisa Instagramka bishii July sanadkii hore Princess Haya waxay maxkamada UK ku taala ay ka dalbatay in si qasab ah looga furo seegeedii ilmahana loogu sharciyeeyo inay iyadu kaliya ay la noolaadaan dhanka kalena Sheikh Maxamed ayaa maxkamadda ku taala Dubai ka diiwaan geliyay dacwad uu ku doonayo in caruurta dib loogu soo celiyo 8 bilood kadib maxkamadda sare ee fadhigeedu yahay magaalada London waxay soo saartay xukunno isdaba joog ah oo xaqiiqo raadin ahaa waxay maxkamaddu ugu dambeyntii soo saartay hadal ay ku sheegtay in Sheikh Maxamed uu gabadhiisa Latifa laba jeer si qasab ah ugu celiyay Dubai sanadihii 2002 iyo 2018kii sidoo kalena uu afduub aan sharci waafaqsanayn u geystay walaashid Sheikh Shamsa sanadkii 2000 Sheikh Shamsa waxay sanadkii 2000 ka baxsatay guri ay qoyskeedu ku leeyihiin dalka Britain laakiin waxa magaalada Cambridgeshire durba ku qabtay wakiilo ay soo dirsatay dawladda Dubai codsi ay booliska Cambridgeshire ay ku dalbadeen inay tagaan Dubai si ay baaritaan u soo sameeyaan ayaa lagu gacansiiray maxkamadda magaalada London ayaa sheegtay in Sheikh Maxamed uu wali wado fal uu labada gabdhood uga hortaagan yahay waxay maxkamaddu ku sheegtay xurriyadoodii